السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليا السود دمان سومالي محمد وحيد اللي هي عمر الدير بعد سنبن عفي سريع سريعا رساق دواس عين إلى هنا وقوة بريئة ملك استأذ جوكتي محمد الله هي يقولون ولا هذا شرف إيه برواقي بس بس عفي مات يقولون ولا هذا عذبين هتشبا إذن الله ملك استأذ جوكتين وحيد اللي هي أنتي نيجو سبنا ولا ليا سبسكرايب لايك hayga hilmaaminina comen saarabtiin ugu galgasha sheerka idinkay idinku xirantahay walaalihii horey ila joogi waaal walaalyar soo dhawaada malktoa soo booqato hadda liketa ha iloobina shar commen saaribtiin idinka idinku xiranta waa mahadsantihiin jimca wanaagsan baa idin lehay jimca wanaagsan maalintii sabdidii baa noosoo gelay soo dhawaan laakiin anaka soomaali hadaana waawaaya sabdida markai Uh, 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 galabtao kale ja jimcas waxaa soo awsog. gashay sabdi ba camal qorax hadday dhacdo sabdi bay nootaay laakiin wadamada a joogno weli waxaan ku jirnaa jimce ilaa lix saacaaba marka waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan waxaan rabaa inaan idinla wadaago arin aniga aan kusoo arkay dubai markii igu horeysay aan tagay dubai waxaan tagay aniga iyo familka iyagoo dhan ayaa tagnay meeshaas famil buuxaan aheen waxaan tagnay waxaa naloo ijaaray guri oo gaaraha naloijaa oo ku yaala magaalooyinka cuscusbaa ee xeebta u dhawaa ayaa mid kamid ah guri nalokaga ijaaray haddee wadankaa yarkaa yah oo maxaan kuleeahay jannadii adduunka qayb qeyb in yaroo jannadii kamida aada u malaynaysid in laga soo saaray haba iska kululaatee laakiin irecudation iyo wax walbay haystaan oo macnaha ma dhimaneysid laakiin busineska iyo dadka orodka ku jiraan iyo norol raadsiga iyo macnaha say wax u qabsanayaan waa maasha allah waxaa dhacday markaa gurigii aan deganay waxaa noo dhaweyd meel xeebaha noo dhaweyd xeebta marka maalinta hore dadkan carabaha sidaad ogtihiin inta badan dadka badankooda qofkii carbaha yaqaanaa yaqaana maalintiioo dhan dadku badda dumarka ma tagaan oo macnaha kuma dabaashaan habeenkiibay galaan badda aniga qoftaasan halkan aniga hadawo aniga habeen dhan ana badda hadaaban saa u fiiriyo waxay ila tahay meel kastoo nal yahay oouu joogo macnaha m nal ka daaran yahay macnaha ma arki karo nalka xaggiisan usoo cararaya xagga haddaan fiiriyo waa waxaad moodaa mugdi saas kugu soo ah qalbiga dhana wuxuu dhahaa hah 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 dadkani cabsi ma lahan habeenkii oo dhan dharka dhan dhar fiican bay xiranayaan oo loogu talgalay habeenkii baddaasay ku dhex jiraan dumarka dhan way imaanayaan casr maqribkiibay imaanayan ayagiyo ciyaalkoodiy waxooda ha dhowto ciyaalkoodiy waxooda waxaa loo dirayaa booysooyinkaa loo dhiibayaa bas ayagii dumarkiiba halkaa ku dabaalanaya waxaa dhacda marka dadku habeenkii way socdaan anaga maalintii intaan socono ayagu habeenkii bay socdaan maalintii inta badan dadka shaqaalaha ma ahee iyo ciyaalki iskoolki waxaas ma ahane waa waa la jiifaa inta badan guriga lagama soo baxay intaas waxbay fiirsanaya laakiin maqribkii marka casarkii la gaaro ayaa la isdiyaarinaya waxaa marka igu yaab badnayd waxaan maqli jiray waddankeenii gabdhaha habeenkii intay labistaan oo dirici ugu dambeeyay xirtaan oo oo labistaan oo cuunsi yar meel ku shubtaan ayay baxaano meel waxaa jirta dumarku fariisto lagu ay kusheekaystaanoo ay waqtiga iskaga dhumiyaan oo muusigiana ku dhageystaan oo fariistaan o ay ku sheekaystaan halkaan waxay tagaan meesha lagu cabo shiishadda shiishada mid lagu cadbo bay tagaan waa meel ay wada sharaxeen oo fadhi carbeedyo u yaalaan sidaad ka aragteen youtubeyada wax walbaay fadhiyaan halkaas isugu imaanayaan laakiin meelo waxaa jiraa la dhahay ragga iyo dumarkuna iskugu yimaadaan waana waddan islaama la socda hadda marka waxaa jira reer naga hooseeyay gabadhaas maalin dhan ila saa hal gabar, gabar oo kaliyeeda baa degan meesha waxaa jira adeega xataa hoos waxaad wacanaysaa qofkahodadka hoose ama waad tegaysaa waxaad rabtaa u sheegaysaa waad kasoo tegaysaa saa kuusoo qaadayo guriga kugu keenaa gabadhaas maalintii o dhan lama arkayo maalintii oo dhan lama arkayo casarkii markay tahay waxay soo baxaysaa iyadoo haruud iyo qasil iyo adduunyo iyo cillaan ayada dhan wada dhuq ah oo balkoonka dhar wax ku warwaranaysao wax ku laalaabanaysaad arkeysa markii fiidkii la gaaro sagaalka habeennimo waa mugdi caadiya wa calaashaan waa habeenbay utaa g mgta maalinbay utahay aaga waxaa imaanayawaras ma aadayso meelo kale ma garanayo sagaalka habeennimo markii la gala baabuur waxaa u imaanaya intaa dher orjeeda oo hada su u eegyahay tiiyoo aada moodaysay xala dhalay xalay inay soo dhalatay kaba dheer dheer aada leedahay bismillaah atan hadday mar kaliya kufakato bis madaxa ka bilowda waa aktarka toos alla yaa arxama baad leedahay kaba dheer dheer oo saas u wada dhiiqle surweel ka nab ah oo kii saas ahaaya waa isla garanaynaa saas saas ahaa oo dhab ku ah halkaan iyo funaanad yaroo oo balaaya halkaanna suun bay ku xiranaysaa dhaldhalaalaya cabaayada marka bay dhag kusiisanaysaa marka inta hore o dhan ma arkeysi bcase waxay leedahay halolaf halolaf haolaf halolaf hadhow markay baabuurka ga daaqada anagana waxa waaye dhib daaqadan ka waa naloo sheegay ma ogtahay daaqadaan ka fiirina waxaan arkaynaa gabadhiyo baabuurka laga furayo waan garan waayay marka arinkaas anugu arrinkaas waan fahmi waayey gabadhaas baabuurka laga furayo oon madax ahayn waxaan u fakeray marka aniga inay tahay qof dectative ah oo macnaha secret service ah oo waxyaaba soo aruuriyay xalay oo dhan bay wax soo aruurineysay haddana sheekadiib waxi bay gudbisay haddana wax kalay soo aruurna saasaan umalayay la-anu gabar annagana la eg oo macnaha sababta keenaysa inuu nin albaabka u furo baabuurka loo keeno guriga albaabka u furo haddana u xiro ya waan yaabay anigu niman yahow iyo gabdhayahow wax aan ku fakaro oon kusa n u ku sifeeyaan kasi waaya dadka waxay leeyihiin marka xaafadda degan waa la yaqaanaa gabadhaas cid lama hadasho cid wax kuma darsato waa soomaali waa la yaqaanaa waanaag maasha allah quruxu dhalatay cad oo maaragtay adaraggii caddaana laga raaciye belaa ka dhacday waxaa la yiri waa gabar cad oo dadkan iyo waxaan meelaha marmarayaba diqsi diqsi bay leeyihiin macnaha fahmaysaa habeenkii markay tahay ninkaasaa yimaada ama nin kalaa yimaada adiga baabuurkaas cad baa yimaada albaabkaa laga furaa markay gasho ayaa haddana loo xiraa wif morning in the morning six o clog inthe morning markay tahay ayay lla keenayaa sidii oo kale dhag albaabkeedaa la keenayaa albaabkeeday xiranaysaa way seexanaysaa maalintaaso dhanna way jiiftaa waxay soo kacaysaa casarkiii o cuntoyi maraha usoo kacaysaa yaa og waxaan ku leeyahay anigu anaa wiswisna laakin shakigu ma fiicno marka waxaan marka isku eegay dhaqankeena wadankii iyo dhaqanka halkan yaalla macnaha dadka wadankeena hadda xoogaa nabadiibaa iska yaraatay ma ahayn waagii hore habeenkii baa la socon jiray baala dhahay haddana maalintii oo dhan waa la socdaa habeenkii xoogaa waa la socdaa laakin sidii waagii hore qofki marku rabo iska soconayo qofku meeshuu rabo ka baxayay majirn ma jirto hadda qof <mí> kasta naftiisa u baqanaya a qofka naftiisa u baqanaya hadda gabaraa habeen hawa d ii sheegaysay iyadoo suuq kasoo adeegta soo socoto gurigeed kusoo socoto nimanaa soo ordeen waxay rabeen inay wax ka qaataan ilaahay waa dadkala rag askarayaa meelaha wareegayay baa arkay xabad ka dururday way carareen hay waxaas waawaa cabsi baa ku jirta wali waddankii laakin inshaa allah biidn illaah waxaan rajeynayaa sideenii hore inay kusoo noqoto watiba wati wax walba waqti bay leeyihiin insha allah biidnillaah laakiin markaan fiiriyey sida waktigii hore wadankeenu ahaa iyo hadda carabhu siday yihiin waxaa moodda inay iskusoo dhowyihiin waxaa jira sarahadaadheer iyo waxaas dadku intay wareer hadda waa lagu wareeraya hada say udhisayeen udhisayeen cirkay rabaan inay sii aadaan waxaan ka baqayaa marka dambe inay dhulka iyadoo dhan soo dhacdo waxa markii laga badbadiyo meel daranbay ka baxaan moogto markaa insha allah baidnillah ilaahay wadankeena saasoo kale ha noogu qurxiyo dadkeena waxaan rajeynayaa gacmaha saas saas isku haysta insha allah baidnillah rajeynaya walaalayaal waa mahadsantihiin intaasaan idinla wadaagi lahaa anigu habeenkii bad ma tago maali casarkii oo kale int qoraxdi soo jeeda iftiinkii ok laakin habeen mugdiya biyo magala anigu oo bad ah marka wadankeeniina waxaa maqli jiray habeenkii bad lama tago jiniajo waa fahamteen dadku subaxiina way ku kalihi jiraano waxayla dhahay nibiriga wuxuu leeyahay cambarka waa waa saxarada oo cambarka nibiriga saxaradiisa saasay u carfoonta ad qaali waliba u tahay kawaran marka waxaan -er idin Mar leeyahay noloshiina ilaahay ha idinkaga dhigo sida aada jeceshihiin inshaa allah biidna illaahi tacaala asalaamu calaykum